maanta ay taariikhdu tahay 12 bishii 9aad 2023 waxaan joognaa xarumaha jaamacadda umadda mid ka mid ah xarunta gaayr maanta waxa bixamdillaahi bilaabday imtixaankii soo gelidda jaamacadda umadda soomaaliyeed ardaydu ay galayso si guud imtixaanka waxaa lagu galayaa Muqdisho oo laba xarumood ah xarunta Gahir iyo xarunta Lamarafar iyo maamul goboleedyada oo lagu galayo Galmudug iyo Puntland gaar ahaan magaalada Cabdibaaq iyo magaalada Baran ardayda imtixaanka galaysa guud ahaan waxay ku dhow yihiin 4,000 oo arday wiilal iyo gabdhaba xamar 3,000 iyo 369 arday ayaa xamar ku galaysa labada xarumooda kale ee ka baxsan Muqdishona midna waxay tahay 171 arday ka kaletana waa tirada in la mid waayo 171 arday waayo imtixaanka waa hal mar waayo maantun baa la galayaa kabacdina waa la saxayaa muddo oo aan ka badnaanayn hal usbuuc kabacdina ardaydu natiijada loo iclaaminayaa waxaan rajaynayna insha allahu tacala ardaydu inay wada guulaystaan ay kulligood insha allahu tacaala ay fursad ka helaa jaamacadda umadda inay wada bartaan kulliyadaha kala duwan imtixaankan waxa waaye wuxuu ku qoran yahay ardayga jaamacadda umadda soo galaya inuu imtixaan qabuula galo nidaamkeeda asaasiga jaamacadda ku qoran yahay ardayga inuu ka baxay secondary ama waxa secondary u dhigmo ka baxay haddii uu imtixaan ku raadayay uu sanad dugsiyeedkan ugu dambeeyay ka baxay iyo kuwa ka horeeyay uu ka baxayba tasjiilka iyo qabuulka xaq buu lahaa way soo dhamaatay tasjiilka waxaanu xirnay oo ardayda aan nayri fursada ugu dambeysa 7-aad 7-aad maalmaha ka dambeeyeen waxa ay diyaar garow iyo kursi meel la dhigaa iyo dadka imtixaanka ilaalin lahaa la isku adiyo marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqo dardaaranku waxa waaye secondary waa kasoo baxdeen secondary marka laga soo baxay tana waa marxalad kale oo tacliinta asaasi waa marxalad jaamacadeed ah qof kastaana waxaan rajaynaynaa meesha uu doortay iyo kulliyadda uu doortay inuu ku guuleysto waxaan rajaynayaa insha Allah taa ardaydu inay dadaalaan u baxa yararka ah waa dadkii mustaqbalka dalka iyo macnaha u yeelan lahaa noloshiisa majaaladka kala duwan waxaan rajaynaynaa khayr iyo guul